KNN. كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودين كشي كالنتا دكا قادو دادكوا كلماني وحي كلوانا اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلماني انتا سوا كفتان واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان اندو ايساني داها الو ديرير سوكييو Ola doni meine naga dami barayada Amin la hadad weino Amin Amin la hadad weino Amin Amin la hadad weino Amin Tayarti timada bahada to hanaysan wa tabarko ene anisteyno wa talo wartaladaasi waa talo wanaagsan waxaan maanta maqlay bariga gobolka mudug dad isku dagaalaya oo in badan ku dhimatay in badan ku dhaawacantay waxa ay isku leenayaan iyaguna ma yaqaaniin cid taqaana male markay isbaabashaan oo nindoor badan dhintana dabeecad aan ku dhaqaano waa isu iimaanayaan waxa arkaysaa iyagu ceeshi wada cabay hadana marka waxaan dhilaan maanta Soomaali dagaal sokeeyo waa ka dharagtay faa'iidana ma laho waa soo hubinay alla joojiyo ilaahayna laga baqo aryaada Soomaaliyeey dagaal sokeeyo faa'iidadiisu waa qasaare anigu waxaan dhihi lahaa oo dadkan in leesku sidiro la dabar gooyo dawmiya dadka in leesku sidiro la dabar gooyo dawmiya war waxa la yiri dad isqoomay duul kala shiriye reer diriraya deris xinif la jaarkay isku duday deer la kala ootay dab la oogay duul si shidiyo diga horaaqaysa dagaal shacab khilaaf dawladeed aanan dami weeydi duqay dagaar la waayay is dagay dana is ciilaya waa waxa dalkeen iyo qaribay dawladnimadii dajiyay colaadaha horaad ugu dulowdeen banduuxa balad keentis yaalo lama goot la boo joogdo bilaay ma ka dhamaayo ee almino ala yareeyo war waxa la yiri inaan ciidda la ino gadiin gabi ahaanteen banaxari ee banaka go in samada guud keda kunta shada alaadad ka baxa waan gubtaan yoon war waxa la yiri naartii jinnada ee bahay midiba waa nooc nabad iyo colaaduna macnaha waa uu noqonaya Soomaaliyeey nabad nabad ba wanaag iyo naxariis ilaahay nimayo barwaaqo leey Soomaaliyeey nabad nabad ay isaaqo nibeda naas la nuugale nibeda naas la nuugale ma ila nabade maane naa udgone aradar har kalmaan horti ilaahay idin badbaadiyo balaayna allah idin ka kariyo idin baarame baarankayga dhageysta bilahay baraaru ciidan ka buuxsay badde iyo bariwan macba ka buuxdo xoolahayna badanaan burcadka ka helayna waxa shoo bishaar aas ilaahay nasiiyay inaan ku mahadnaan loo baahanyahay baanta sideedaba waa xaaraan ninkii gana bahdiisa ku baabayso bush badan ay leedahay baahi badan ay leedahay balaay badan ay leedahay balaw badan iyo balaayo ee buun la suqato bil aadam badan ee bahal badan waa ku barakacayn waana ku baabayeen ay baran bar kamid tahay bulac kamid tahay mukulaal kamid tahay bood kamid tahay ar bil aadana balaayda naga joojiyan idin leeyahay aniga wariya gabaga gooyo yaal la googoyne bulshada hal la gaarsiiyo gooyo gabaga oo tiriyay waa gabagii hurda diidka ar gooyo la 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 gabayada di dad ka dama ugu ho kulli wa garesto wa gar wa xadene annaha kala goyin war wiligay markin meel dad ku dagaaleen oo baaq loogu diray oo hadana liyahay bulac iyo dowlad ay qaxay arya hore ma waadan u maqlina bas iyo dhamiigaya dil qaya duudi iyo boodo dharka mara wixii u galee cuna dhacaankiisa dhaqaaluhu ninkay ku yaryihiin kama dhamma dare ala kulli hal ehelkiis dilay allah kala qaboojiyo amiin waxaan leenahay waa duli qabyaaladi furuq iyo daacuun waa cadaw difaac iyo dugsi aad ka dhigato ka dooxa maatada waa halaq dib jira iyo dugaag ubadka ka cuna dangumays leeyo waa dariiq loo maro umadii la dumin rabo waa kaan kara duqoodi oo jahli deegta nasuran waa durbaan ibliis oo daacadaad u tahay oo aad ka daba hableysa umaday la daristana nabada waa u diida damirka waa ka qaada diinta waa ka saarta qaranka waa ka dumisa
calanka waa ka diirta aakhirana dib naar iyo jahannamo ay ku dalaqseen warnimada ogolii saabka markaan shalay doodooda dhageystay iyo masuuliyiinta u yeereen su'aalihii ay waydiyeen golahi shacabka ay noqon rabaan baan siri war waa hal maalin gudoomiyuhu fadhiima ka wada maya jawaariya ka hor muuqday war warkii aan naga dhexgelin inaga suga min fadlukum nidaam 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 war nidaamna ilaalin ma isin dhageysa wariya su'aala aad qalbiga dadka u taabanay ayaa shalay la waydiyeen masuuliyiintii goobta fadhiyay laakiin waxa yaab lahayd markii shalay wixii baarlamaanka ka dhacay warbaahinta dawladdu indhaha ka qarsatay war heliwaan fiqi wali baaray baarlamaanka marshay horob warbaahinta dawladda dhiba ka gobi sababtoo ah xilibanada nabad ee nolol taagarsan warjo basal dhii jariyeley antiyo aamin sinin dawladda la ka horjeedo mu'aradka ayna warjo dukum daaku wal ku weelayki hatta may ba dheerad ku weelana leya warki baarlamaanka dhomba jiri inoo long ernel isku aamusi war xali waxa ay ahayd markii ugu horeysay oo tv qarangan gaarka xilibaan fiqi war warki shalay ee baarlamaanka difaftira u baahnaay intii ay difaftirayeen ayayna la daheen xilibaan fiqi markii uu facebook ku soo qorayna asagay ka bilaabeen warki taftir jeelka daaysan latin and tiyonay because tiyel karebay war xilibaan fiqi waxa uu yiri wariye masuul warkiis faafaraab kuma samayn karo xaqna uma lahan waana caburuntii soo jir jirtay waxaas war nabadii nolol sidii loo helay war aan la tifaftirinuba kama yimaada xaggooda may fudaad iyo lukoogya jire yaa aroo tifaftirkaana maxaas ahay aqal soomaali maa la dhisaa war may waa shabaqa sagaarada lagu qabtay warka waa la faafreebay iyo lama faafreebin waxba ha ku murmanina dowladdaani waxay hirgelisay dowladihii ka horreeyay waxay hirgeli waayeen sidaad ogtihiin intii nii joogtay dowladdii cabdullaahi yuusuf iyo tii shariif iyo tii xasan sheekh wiil wariye ahaa inta boxoor rikoor qaato buu ku soo lisi jiray 300-400 oo xubnood golayaasha dowladda ah maantana laba bilood kadibaa wasiirka warbaahintu ka hadlaa waa dowladnimo war kale maan miyaa xoog wadaniinta laga dhex awuuray ee baad oo waran la nabad iyo nololnimo u cadeystay goor uu ku biira sama hela anigu labadii bilood oo qof hadlaakii aburundi li diidinay nafti ew war dowlad aan wasiir hadli karin haddaad u malaysaa horumar horumar ma ahna waa dib u dhac maan leesko meelo wasiirka hadli waayay wariye xoog ka sheega war ra'iisul wasaare khayre wasiiradiisu wuxuu ka dhigaa la yiri arday macalinkii hor fadhida aroo waxa maas leeyahay us horta wasiir cawad amarkii waa qaadad diido ardanimadu waa diida marunba war wali eroosiin sheege arday oo fartataagaada waa batay koowde fasalka banaanka ugu bax horta ardada ra'iisul wasaare khayre waxa ugu fiican wasiir khadiji wasiir maray war goodax iyo islow iyo wasiir cashuur iyo lowdo kabiirada dugsiga kamida war ardada farmaajaba lafta garan iyo waara garan baa ugu fiican war ardada farmaajo oo mar garan iyo qorqor garan inta si kasta la yeelo lagu dari laayo war xaafi axmed madoobay daniba dugsi day naqdeeno dugsiga waa lagu kari la yahay war abdullahi iyo shariifba kama diin qaadin dugsigaas ardaydi binaanka ambaalereey oo jawaari inku weynina may ka arteen war madaysaa qow booskas arday fiican loo helay waana maday mursal ardada dugsiga go gooyeyso ma macallinka shariifida ka badiyay aradaya okay war adeer muuse biixi ee jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynaheeda uu diiday dugsiga inuu soo galo kitaab maradi maas naqdeyne war dugsiga aad sheegaysaan adda haashi warba kama hay ku furiyaa taamoogo moosa soodina mar horu loo xis ka qaatay dugsiga war cumar finish hadda qadda u riiqday war salaad cali jeelle iyo cali geediyo faahinina ha jawaab dugsigaan arda kala nooma baahna horta cabdiraxmaan cabdi shukuur waa laga shakiyay dugsiga kala miyuu dhigtaa war cumar cabdirashid isku loo yihiin ma qaan dugsiga cusub aan nairobi laga furayaa ba la dhahay beenta iska daay cabdullaahi shaxsan dugsigaan ma dhigan haddana uma socdee aryaadaha hore waxaa loo yiri dugsi macalinkii daw ka qabo laga madiin qaado dab la shiday asaan deeq lahayn lagu madaal gooyo nilla dilay hadaan diya la bixin lagu madaa wobe war allah u naxariistay abwaan abdullahi doodan hadda koor wuxuu yiri damiin macalinkiisii isagu hay isdacweeyeene midba dawgu leeyahay kolkii dooda aan u dhowrno ardagii da loo yeeriyey diminta miin saaray kol hadduu tacliin doonayo ee deel xafidi waayey garta haddaan la daahayn isaga sow dembigu maaha war waxaa la yidhi been macalinkii dhiga ardadu waa ka barataa barbaartiiyo caruurtuu dhalana waa ka badisaa billaahiyo weligiiba wallaha ha isku biirsado fulunti
ariyada waxaa la yiri jacayl musuqmaasuqiisa waxaan kula yaabay beenta qofkiisa u waaya sheeko ogow heli maayo caashaq runtana idin yeeli mayso xaqiiqana looma baahna markuu wiil gabar siraayo amay gabar wiil sirayso waxay isdhahaan xabiibi daraadaabaan bukooday xalan kugu soo riyooday hurdadii baan kaa dhex baaray sidaan kuu raadinayay ciddiyihii baa isiibtay magaaladu caadi maaha maxaa dumar iyo rag jooga naftooda ku been abuurtay xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhexeeya beenta haddaydnaan igu qancayna khudbadihii madaxda raadsha xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta markhaatina iyo ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhexaysa beentu horaa waxaa loo yidhi beec baro ama been baro war jacayl ma taqaanidana dhegayso gacma toosan leeyahay luguhu kuma qalloocdaanay mobaylka tuukaamaxada fiidkii soo dhacay ma kaa dila adoo jooga laamiga adigoo adeeg doonaya gaari kuma jiro wardadu waan la tihiini markii hore markuu wiilka gabadha shukaansanay wuxuu kala hadli jiray cuntogaraska see isku tihiin laakiin hadda wiilkii la weydiiyey cuntogaraska see isku tihiin war jacaylkii hadda jira facebook la iska meeshan gareeya aryaadaha haya ahayaan ciyaalkan waalano geedkan noo soo hoos fafadhiista xaad jacayl ka taqaaniin jacaylkii tifay dilay inta xubeyna dhaawacay timirana jilbaha tiray muurataaj u geliye taabtii faray iyo dhawaan meesha taaga anigana itaabto waan la tiicayaye.